halkani waa magaalada Boosaaso. Gabar Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor waxay tiri ciilka iyo calaacalka ma intaadii badaadigu caayi. Dad badan baa waxay ku doodaan hooyooyinkan iyo gabdhahan qaadka garahaya naqaribay mooye bahalka waa horaa la joojin lahaa. Ma iyagaa qaldan oo bahalkan iska jecla inay gadaan? Mise gabdhuhu caruur yarar baa ku haysa hooyo gaaja ay haysa oo xal kale waayey? Gabar Soomaaliyeed oo qaadka ganacsata ayaan arrintaa ka waraysa. Walaal asalaamu calaykum. Abaay adoo codkarigu qaaday magacaaga ku bilow. Farxiye walaalay, qaad baad gadaa ninkii odagaa kabtankaagiina waa kan kula shaqaynayay wixii security kala shaqeeya. Qaadka aad gadaysid ilmaa reyaal ii kaaji. Qaadka aad gadaysid ma ku faraxsanta? Kuma faraxsan, subax walba anoo qiiraysan baan soo fariistaa kabarka. Maxaa kaa qiiraysiiyey? Qaadkaa gadidiisii aadida laamiga, haddana caruurtaasaas dhaadii lu raadiso. Maxaa dhibaatooyinka kaasoo gaara ka mid a? Wallaahi ninkaan laan ka gadi fiidkiibu kuwa cadowga kuleeya. Qaadkaa iga gadaba, adaa qaadka iga gaday xaggee aada? Wanuu qaadka biil baa ka raadsadaaye, maanaa iska kaa gada, qaad baan kaa. Wax dhibaataa dumarka waxaa la yidhaha deyn baa laga qaataa, xoogaa xushmad daraa lagu, waxyaala noocaas ma la kulan? Bismillaahi raxmaan raxiim. 10 jeer baa saldhigga laygu xira. Oo maxaa lagu xira? Nin $50 igu leh, hareere qallalay bay haystay. Adiga kuwii kaa cuno aad kulahaydna? Waaba laygu dilo, 10 jeer baa lay dilay, inta la yidhi kaala soo qaada lacagtaada. Gacan gacana? Haddaan geeyana la imaba qabtee. Qaad buu cunay baa laygu dhahay. Anaa ninkaan ka qaaday, halkaa intuu igu qabsaduu dhahaa, lacagtaydi dhal. Gabdhaha Soomaaliyeed adigoo yarbaa waxaa lagugu koriyey na xishood, na gabar baad tahay, na aamus, na hoos u hadal. Qaad markaad gadid, xishoodkii saameyn ma ku yeelanayaa? Maya wallaahi billaahi, xishoodku waa wax ilaahay dadkiisa u dhaliyo, laakiin dadku ma aaminsana qof qaad gaday inuu xishooyo. Laakiin kolay dambaa wejigaagay ka muuqataa inaad gabar xishood badan tahay, umana qalantid in xoolo mabader gangiistara uu kugu aflagaadeeyo lacagtaadana kaa qaado. Hal su-aal oo kale, walaalay, muuqaalkan wuxuu gaarayaa 400,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Raalli ma ka tahay inaan baahiyo? Raalli ma ka tahay 400,000 oo qof oo Soomaaliyeed? Waxaa laga yaabaa 1,000 qofood gabdho Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed, muxsiniin inay ku jiraan, inaad nambarkaaga iyo magacaaga 3 i siisid oo aan dhaho gabadhaas horta intaana taas ku oran miiskaas. Miiskaas miisul shaydaan baan kole anugu bixiyey, gowso badan buu iga riday aniga lafteeda miiska waan fadhin jiray. Waxaan ku weydiiyey haddii lagaa kiciyo oo ganacsi kale lagu furo diyaar ma u tahay mise qaadkaaga ku qanacsantahay? Waxaa laygu leeyahay haddii laga bixiyo saakan bacdeeda ka qaadan lahaa, kumana soo noqo. Deyn baa lagugu leeyahay? Deyn baa laygu. Ninka qaadka iska leh arrintaas marmar badan bay idiin soo noqotay. Haddaad halkaa fadhida lacagta kaama raba, laakiin haddaad dhahdo waa baxaya lacagta halkaa dhiga ku leeyahay. Mar walba wuu iga raba. Gurigaa laysugu soo dhacaa oo askar laysu soo kaxaystaa inta qaadas. Magee leegtaa lacagta? Wallaahi lacagtaas $2,000 kama yar. $2,000 ilaa Mirow ilaa Hareeri. $2,000 haye, walaalaha halkaa ku jira waad maqlaysaan. Waxaa la yidhi mijo dhooqa midba marba hee la siibaa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xanintiin waa hooyo Soomaaliyeed, daruuf baa baday, ilmo Soomaaliyeed baa kula hooya, caanaan rabaa. We can change her life totally, nolosheeda dhan baan bedeli karnaa. 2,000 iska daaya, 20,000 baad siin kartaa. Magacaaga 3? Farxiye Axmed Xalibaad. Magaaladee joogtaa? Boosaaso. Nambarkaaga? 37-31-48. Waxaa ka horeysa 25290. 77-31-48. Dadka kula soo xiriiri doona aday toos kula soo xiriirayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaa inuu ka saaro meeshaas. Aad baa umahadsantaa walaashi. Fatixadana waa lagu soo maraya, waana lagu soo ducaynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed, tal beelaya gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhaha isugu tagno. Asalaamu calaykum.